jaalle madaxweyne jaallayaal waxaan idinku soo dhoweynayaa waddankiina labaad waxay noo tahay sharaf booqashada aad noogu timaadeen waxaan rajaynayaa muddadaad joogtaan inaad ku joogtaan caafimaad iyo farxad inaad ku joogtaan marka xigta isu sheegi mayno waa iska warqabnaa adinkana waan ognaha annagana waan ogtihiin ilaa sarankii halgankii goonimadoonka ayaad soomaaliya joogteen waad ka warqabtaan badi waa u timaadaan hadda ka hor waxay ila tahay ma hayno daara dherdheer oo fooqyo iyo alaabo fooqfooqa iyo ma hayno anagu laakiin waxaan hayna niyad walaalnimo oon idinku soo dhoweynayno oo lilaaya oon waxba lagu doonayn waxaan ka xumahay inaanaan kari karaynin sidii xaraarada badnayd oo markii igu dambeysay sanadan soo gudub waan ogtihiin ilaa sarankii halgankii goonimadoonka ayaad soomaaliya joogteen waad ka warqabtaan badi waa u timaadaan hadda ka hor waxay ila tahay ma hayno daara dherdheer oo fooqyo iyo alaabo fooqfooqa iyo ma hayno anagu laakiin waxaan hayna niyad walaalnimo oon idinku soo dhoweynayno oo lilaaya oon waxba lagu doonayn waxaan ka xumahay inaanaan kari karaynin sidii xaraarada badnayd oo markii igu dambeysay sanadan soo gudubnay januarigaadii aan booqashada u joogay jabuuti shacbigaas iyo madaxdiisaba sidii ay noo soo dhoweeyeen ama diranaantii ama noloshii ka muuqatay waa dhici karta inay naga dhumaan laakiin taas macnaheedu ma aha qalbiganagu inuu ka duwan yahay booqashadaanu waxay sii xoojinaysaa waajibaadkii ina saaraa dhammaanteen soo dhoweynta iyo waxwadaqabsiga waa gacaltooyo ee lagama maarmaan ahayd inaanu wadno waxaan filayaa yaana ku fogaanayni wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal way is arkeen farsamayaqaankoodana way is arkeen wasaaraduna way filayaa inay is arkeen haddii waxaad soo karisaanna aniga abu xasan baa hadhowta qaybin doona marka intaas aan ku soo guwanado waa naga daacad soo dhoweyntu waa ka cunahay waqtiga gaaban oo aad joogaysaan oo ah labada maalmood maanta iyo berri saadaba subxiina waa tegaysaan baa layidhi inaan ka badan joogtaan baan jeclan lahay oo bal meelaha qaarko aad soo marmartaan dalku waa ballaaran yahay noocyo kala duwan oo badanna waa leeyahay meel qabow buu leeyahay meel kulul buu leeyahay meel beera iyo doog iyo wabiyaal leh buu leeyahay meel qalaalan buu leeyahay wax walba waa leeyahay waa yacni ballaarkiisa yeelaya laakiin mar haddii ay waajibaadka wadaniga idin yeelahayo waxaanu usii diyaar garoobeynaa sidii aan idiin sugoontii lahaa inkastoo ka jeclaa inaad sii joogtaan soomaaliya waxba idinka sheegi mahayo waa taqaaniin soomaaliya way suu furannahay waxba nama dhex maraan webi iyo beera iyo badan midna toos baa laisugu tegi karaa marka waxay tahay waa ka warqabtaan tiinaan idinka waraysan ma saasu kaleetaan yaan war u ahayna xaqiiqadii ah waxa uun aada loogu baahan yahay aragtideeda waxa weeye jidkii labada wadan isku xira in la dedejiyo labada geesoodba si beecushadan u korto oo markaa waxaa dalkan laga heli karaa dalkaa u tegi karaan wixii xaggoo laga heli karaana sokay u imaan karaan midda aniga aan isleeyahay taaso ugu qiran badan na taas weeye tan kaleeto waxaa aada looga hadlaayey khaase xaggiinna arrin la xiriirta muxuu ahaa airlineska inay isu gudbaan taas iyada oo khabiiradanadii
ay noo muujiyeen oo walaalmiyeen inay kaga lumayso haddii saas la yeelo haddaa waxaanu ma jirto waxay ku lumeen mar haddii jabuuti doonayso waa ogolaan. Tan kaleeto waxa weeye arrinta la xiriirta maa viisada ama dalku galka waa ogtihiin jabuuti maalinta aad xor noqoteen anigu waa imi shir baan la qaatay dowladda jabuuti xaaji xasan uu ka mid yahay baadoon ka mid yahay waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddan ah waxu dhexya ayan jirin in loo qaato ruqsad dalku gal annaga nala ma aha annaga u goyn mayna adigu kaada rabtaan u goosta adigu xoolana ka dooni mayno xaqdi.